بسم الله الرحمن الرحيم halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London daawadayaal meel kasto naga dhahanaysan ku soo dhawaada wareysi gaar ah oo aan la yeelanayno raisul wasaarihi dalka Soomaaliya muddo laba jeer ah waa Dr. Mudane Umar Abdirashid Ali Sharmaake waxa uu noqday safiirka Soomaaliya ee magaalada Washington DC ee dalka Mareykanka waxa kale oo noqday senator ka tirsan aqalka sare ee dalka Soomaaliya waxa uu muddo dheer u shaqeeyay ururo badan oo caalami ah waana haddii nin ku soo koray dawladnimo taas oo muujinaysa heerarka uu ka gaaray aniga laftidaan marqaati ka ahay aad baan ku soo dhaweynayaa mudane studio Universal inaad nagu soo booqato London farxad gaar ah ii tahay adigoo marna madaxdii dalka ah marna saaxiibkay bal ka waran xogaal baa tahay xaaladda guud ee iminka ee dalka Soomaaliya wallahi xaaladda guud ee qoomaysan tahay adiga iyo bahda Universal agabadiga waa salaamayaa runtii waqti adag lagu jiraa waqti awaaro dalka ay hadaadayeen oo dad badan macluul gaabiga u saaran yihiin haddana dagaal nimanka kan shabaabka ah ee runtii la lumiyey ay dadkii ku hayaan oo ceelashii ay ka gudayaan hadda waxaa la sheegay hiiran gaari u socday muxaas ay dadkii saarnaa cuntadii gubeen dadkii laayeen haddee dadku moogtahay waa inuu mar isdhahaa goormaan waxaan u midoobeynaa inaan ka hortagno moogtahay sida qofka bini-aadamka mar qaarkood waxaa laga yaabaa inuu waxyaaba qaarkood uu ka lunsan yahay yacni xaaladda khatarta meeshay tahay laakiin haddaan tan ku kici weyno ana waxaan qabaa runtii dalkan in meel kale loo wado ana waxaan qabaa meeshaan waxay gaareen dadkan heer yacni ismu abyeelin dadka maatada dadka macluusha u dhimanaya kulli yacni tooda kaliya ay tahay mana qaba inay tahay dad soomaali fakar soomaali kaliya qaba meel laga saacidayo meel iyo fakar aan soomaali ahayn ayaa runtii ay dadkan ku shaqaynayaan anaa qabanta soomaali inay inta runtii isku timaado markakan dowlad shacab kulli inta la isku tago meel lagu soo dejesto gacan lagu siiyo laamaha amniga sidii dadkan markaan runtii wax looga qaban lahaa loona maarata gacanta lagu dhigi lahaa waagaag laamaha amniga marka la leeyahay waa ciidan dabcan mushahar baa la bixiyaa tababar bay qaateen laakiin dadka soomaaliyeed ee aqoonyahanka iyo dadka kaleoo caadiga ahay waxay qabaan laamahaas amniga laftooda qaarkoodna inaanay daacad ahayn ama meelaha qaar inaan aqoontii aysan jirin arrintaa maxaad uga jawaabi kartaa labo arrin buu waa tahay mid waxa weeye horta xukuumaddii timaadaaba waxay isku daydaa inay command and controlka ee wax ka bedesho horta taas dhibaata ku tahay oo weliba xukuumadda shantii sano ma soo dhaaftay shan taliya ciidan waxaan u malaynayaa in la sameeyey intaasoo intelligence boliiska waxaan u malaynayaa hal iyo laba maogi marka isbedelkaas wadan horta waxaa lumaya muxuu ahaa waxaa lumaya dee qof kastuu yimaadaa taliya kastuu yimaadaa wuxuu bilaabayaa fakarkiisa iyo si wax u rabo inuu markaas wax u wado horta taas dhibaata inoo keentay oo dee meeshii dad la tababaray oo ku nagaaday wixii yaqaanaa ma jiraan midda labaad waxa weye dadka annaga aan la dagaalayno ama la rabo in wax laga qabto waa al-shabaab al-shabaab waa unit hal ah dalkanna federal systemkii waxaa weli laisku keenin ciidanka habkay u shaqeyn lahaayeen dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadii dadka kalena waa ogtahay kismaayo ka dagaalayaan berito waxay tegayaan haddana maxaas waa ka dagaalayaan buuraha galgalay korayaan boosaaso marka waxaa loo baahan yahay intelligence-ka dalka iyo militariga in la mideeyo oo yacni information-koodana mideysan yahay actions-koodana ay mideysan yihiin si ilaa geeska gees dalka wax looga qabto waagaag middaan aad ka dhawaajisay federaalka ciidankiisu ma mideysna intaan la gaarinba ma mideysna dowlad kastoo federaala iyo maamul goboleedyada shantaha waa isku dhagan yihiin qofka madaxweynaha cusuba kuma xira maamul goboleedyada laftood madaxdooda waa isbedeshaa kuma xira maxaa isku diraya dowladda federaalka amaba federaal ka hor markaad ra-iisul wasaaraha noqotay 2009 yacni puntland way jirtay galmudugna dabcan waa tii sheekh shariif uu isaguna aada ugu dadaalay sidii ay u dhismi lahaayeen ilaa maantay inta madaxweynaha dalka soo martay sheekh shariif xasan sheekh farmaajo iminka oo xasan sheekh joogo iyo maamul goboleedyada oo madaxweynayaashooda isbedeleen aad baa la isugu dhagan yahay marka ma marka xilka la isku wareejinayaa loo ballamaa in dagaal uu jiro arrintaa maxay salka ku haysaa ni arrintaas waxay adatahay saddex adigu aan kala qaado haye mid waa sharciyadda dastuurka
ودي إن الله ما يستلو رنتي قابس حقله أيه لنعس كجدي حد هذان لو يشين شرعي ذا يا سياسة ذا يا حفظ اللوقة يسدي مسؤول ذا خلت اللي بعد عايو دي سهم لنا دعس إلا يا حد أنا هذا مخي لوضع رزالة لوضع يكون يو أفرتون كلا لوضع كدوين كي وحن كده لأن إن الله ما يستلم دول قولة ذا هذا شو اللي يكل مدة سويني واحد جدي فلان جبلان يساد وست مرخي دماني واحد لما يستلم لوضي كلاته وهي مهم ويه لما يستلك ستيتس كو كونستيتيوشنال كوميشن واحد هذا جوا وانت دورت على حي مقعوده ستيتس كو حلو قبها هي سيد الباقف انه مقعو سيد ريفيو جي لوت لما يستلو دستورك انت از غاو ساكن عي دورت هذا تكتي اي هي ان اي انت لما يستلتو لما ادن اي واحد رجينا يا حدا runtii in ee dawladda tan ku baraarugsantahay arimahaas ee dhinacaas aado constitutional commission kala dhameystiro si review ga dastuurka hal mar dalkan sharciyadii xeerin laha oo dhan waa maqan yihiin ee caqabada marka arimahaas soo waxay keenayeen in isahmuwa oo qol kasta itilaada sharciyada ku sii dhaqmayna inta sharciyada laga dhameystirayo mid la waan isleeyahay ayadana yaani dalka kan waxay u geysatay dhibaato wada shaqeyntiisa aan political cohesion case wa arinta culture ka siyaasadeed ee jira waxa mooda ama heer federaal ha ahaato ama heer dowlad goboleed ha ahaato in siyaasadii gudaha ee dowladda lagu saleeynaayo damaca qofka markaas iyo wala sidaas regional council state federal council qof walba wuxuu ka fakarayaa se waqtigan waqtigiisa kala u soo noqota haddii mar dalku siyaasadiisa lagu saleeyo damac qof in wax badan khaldumay wax badan baan isku diidaya horta mid labaad oo dhibka neesta waa culture siyaasadeed mid saddexaad oo aan isleeyahay waa muhiim maqan waa accountability sidoo xisaab la'aan waa sidaas fiiri nin baa imaanaya ama federaal ka ahaata ama state ka ahaada afar sano ama shan sano haystaa saddex sano ee barbu wuxuu ku mashquulayaa sidii uu asaga siyaasiyan kursigiisa ama ugu soo noqon lahaa ama meel kale u aadi lahaa markii saddex sano ee bar la joogaa qofka soo wuxuu leeyahay haddaan sharciga doorashada xisaaxaya haddaan waxaan sameynayaa doorasho waqti kale ha laygu daro muqti aawe baarlamaanka la xisaabtan lahaa aawe dadkii dadka mathalayay ee ha ahaadaan ama federal level ama regional level la xisaabtan lahaa lidaskan wa impunity yaani qofku wuxuu rabaa haleyn kara ma jirto hay'adii xisaabtanka ayaa weak ah I think arinta saddexaadna waa dhibtaaga mid afaraad oo aan isleeyahay Soomaalida hadda maamulka iyo xogaa dhaqan u noqoto waxa weeye waxba lagu heshiinayaa maanta qolaha ka baxaysa sidoo waxa run haladooda mar hadii wax lagu heshiiyo in isku iska fuliyo hadda dhibaatada ka taagan aragtay dowlad goboleedada iyo centralka ee wasaaradaha maaliyadda hadda ay soo saareen waraaq ay leeyihiin dowlad dhexe la shaqeynayna horta dowlad goboleedadu siyaasadoodu waxa loo baahan yahay inay qaan gaarto waxa muddo markasta dowlad dhexe lama shaqeynayna siyaasad qaan gaara ma aha dadku ayagu wax isku haya ayaa haddana la wada shaqeeyaa laakiin dowlad dhexe khaladka iska lahayd oo waxa weeye waxa lagu heshiiyey wax alla wixii supports dhaqaale ah oo ka yimaada banaanka in loo kala qeyo boqolkii afartan boqolkii lixdan waa dhowrta dowladdii hadda xukuumaddii tagtay ayaa laba mar mise saddex mar ma garanaya kulli hadda si fiican ma hay laakiin waa la sixi karaa waxay ka gaabisay inay bixiso service lacagaha service fiiska la bixiyo bull bankigii la siiyo lacag boqol milyan oo hadda la keenay ayaa waxa la yidhi wixii lasoo dhaafay oo dhan hadda laga bixiyey lacagta la bixiyey labaatan shan milyan meelahaas aan umalinaynay lacagtii markii la saaray ayaa waxaa la yidhi ha laga gooyo tii goolada la siinay goolada marka waa qaydiyeen waxay ahayd lacagta markii la saaro inta soo harta in la dhaho 46 loo kala qaado ilaa oo lagu heshiiyey mukti sideedaba khatarta waxa weeye wixii lagu heshiiyey laga baxayo waxa uu keenayaan dalka kan inay lugaha qabtaan oo gadaal loo celiyaan ana marku afartaas arimoodan runtii kusoo koobi lahaa dhibka ka taagan federal systemka aan haysano ama ha ahaad yacni federaalka iyo statesk isqabashadan iyo buuqan
وحصلخ إخوها يوم أفرتاس أدوب بدقود بحقاك مركا أفرتاس لفتو دا قيب كمدهان أنقون كرنا أو أهدنا عدالة سوماليا عدالة دهرب بضن وبحسن با كجرتي ولينا كجرتي أديد هل مدحوين كومي أكين لابا كومي أكين ويكب أحد وينت ظلمي بضن باجرة وسيدا هادا عن كأركينا ميلاب بضن قف با دباتكي سنة أما دد با دباتكي سنة والحرية وحا إمانيا نين وزيرة أما نين شاقان يحلبان دد كيبولي هل السود دايو 4.5 ليره لو هيشيو اسغ لفتيسي علويس كلا كيمت او ددكا ايمانيا صفكه هره اما وزير اما هلدبان اما ماريه اما اغاسيما اما تليه لما اورن كرو قبيلكاس او كسوده هرمودكيسي بو يها اما امدي كما قدميو ما خلفيا وها سور اني دعان او وجيغه هرنا دد لي تا يمادان ددكي فيعنانا غدا لمريو ما هي تارنتاس قلت اني دو حوفت مد لوود ان كلا قادنو حورته العداله اه أنتن تاجن هو هرت أنا حلوان هست ودني دين حتى واحد ناقص نقطة وقبيلك وحل ربي قبيلك كان إنه نقطة جلنا جل أن أوجد من ناشنالك لكن وحمودة شرعية إن أهمية الصين أي حقوق قبيلك إنه كم هي مسناتي حقوق الشخصية الدنيا ما عرفتي سيدا وح ودني دك كان أو حواي قفك الشخصي هي مرق وحقك قدبايا استيتك وقدبايا أنا جا شخصي وحترق يا قبيلك مرق أنت لو جش قلنا ورقبيل كان سدي إمباكت كيسي إفكت كيسي الله يرن لها وشرعية أن حقوق الإنسان كا حق الله صار لها شخصي سدي الله بدبادي إلا واحد عليه قبيلك دور حقوق صاراي وإنسكورتي وقتها حداد هي ستي عدالة إنسكورتي وحقبيل وما بهنت وما بهنت واقرت مرخ دواتر تاجن الشرعية ذن حقوق ذن وحا مداولي إن حقوق لصاري أهمية ده حقوق ده رزق قبيلك ده سواي قف قستا وقبيلك يهوس وقلة دولة ده ستيتس كي فدرالك وإن سوجستان نيو سيدي حقوق ده شخصية لوح جنله أديت وحن أوجد يعني دمانة ذن و exactly وحن كنا قمنا إن state modern state إيوه وح أساس traditional system من إسقاط كلام مرة إن أكشف إنه كل أنا هذا قبيل مبابين كنا لكن وح سين كنا قبيل كنا organization structure كقبيل كنا لهجاجيو قرن وقع عن أوسي أندت هل أمد هل قومي لنا سومالا أنت أسو دكان واندكنا مرة قومي ده سلوح وجيو وحاميهما إن الشرعية إن أهمية السياسة اللي صاروا حقوق القفك الشخصية، وقول شيء ودرام إنه سن قبيل ما أنت نظرك إنه صار إنسان بحنين. أديه. مركل في ريو مامو الجبل أديه ده مامو الجبل وجوهري بشي أغسطس كسجال بقول سجاشني سيدات بنتلان. سومالي ده يرهر بنتلان بوحي كتل مامو هويدي فدرالك. وتسالف في عم بيكين واحد بدل ما يقبتين ملحوين يلك الدون أو إصدارتي دتك دارتين أي نقضي. هذا رأ إسقاب قبسيك حاجة فدرالك أيها أيها أغوبة ذا بنتلان ما حاسل هذا ما حاسل كويس ورطو مرو وأيها ما دام إكوهري استيتسك خلاته مرخة مرخة استوحي النقضة عن عطك طلق هذا نحوي دي إيها وموقته دستور كمركي للدرافت قديني باوحا لسيي إن دستور خوضي قصي لغو بكاران إنت لغا قارا أيه دمستيرك دستور كان وواحد كله إيه دمستيرك دستور كان كجابس كيس دل كان وحيابها إسهام واجد سياسة كاني يعقبها أيضا هرت كقوة إيه المرك رمتي إيه المرك قار قلنا ده نك المرك سجن كجوجا خلاصات أسرع وليه فيري بولن خويه في الدرقوي لكن ما أنت وحيد إن لو قد يصدو إن دستيكسك إلا ونوت نعم ان دورشه ده هوس لو دجيو اول ديستريكت ليفل كدورشه ده كغاتو ما لين دويدا صدح دغمو تجاوب على سمي مريد الى سمي وقت بدنا حد لمي حدنا دي مانديت كي ادمادي ان و وحان كو شيغي قفقو لالم حسابتميو انت سنه او اسكا و خرو سويني اديه مرقو دمان رو مانديت كي سولي حدان قوانيا اديه اوي هيدي لا حسابتني حدسك من جيران ونحن حصلنا كل المدام إيه أنت كلو أردن نعم وهذا السيد سكيلاتو ولي بحلو ذي كويشن كيا ير
political iyo social cohesion ka wali sida Puntland oo kale uma dhisin marka waxa mooda in ay u noqoto iyada voice ka adiyad badana u hadlaya wixii federal system ka markaas aan u heelinayn states ka hadan taas daba galo lafteeda hadal ayaa jira dadku ay shaqsheegan run uu noqon kara been uu noqon kara waxay ku leeyihiin Puntland hadii qof ka socda aanu madaxweyne ahayn ama ra'iisul wasaare ahayn Puntland lugu u laaban adigu markaa ra'iisul wasaare ah ma lagu ku kacay mise waa lagu dhaaf way nidu aniga wadon ka saara waati buuqi ahayd 4.5 way yeelin isati waa sidaas haddana waan xalannay waa sidaas aniga waxaan sileeyahay wax badan waxay ka imaanaysaa culture-ka siyaasadeed oo qofka madaxweynaha iyo wasaaraha markaas ah adiyad iyo moqtay lawdooda waa waalid waa sidaas states kuna waa ilmihi waa sidaas sideedo caruurta hadda bilowday inaa kala qaybisid ha ilad baa imaanaysa ilad imaanaysa ama hadii arkaan adigii inaa danaysanaysid ayagu waxa u diiday inay danaysaan iyo waxa weey madaxweynaha iyo wasaaraha masuuliyada saaran ah in nimanka kan states ka ah in isku afna lagu lahaado oo aan loo kala hadlin aan loo kala maaratay sheekeen loo qoola horumay in iyagana culays lagu saaro siyaasadda tan federal systemka anaga regional dictators ma inaan sameyn federal waxaan u qaadanay aqoodiga waxa hasta dawladda militarygan waa joogtay waa sidaas kalsoonidaraday ka timid central systemkaas qof ka talinay baa waxa keentay in la dhaho dagaal sokeya dhacay mar dambe ta systemkaas kuma noqonayo waa sidaas kasoomay dadada wali baahsan ayada baahsanay taa Allah fadal sidii tan umurku maana waxaan u dooranay in regional dictators aan sameyno mise in la gaarsiiyo ila ay heer degdo dowladda dhexe waxa laga sugayaa waxa weeye in siyaasadda culays ku saarto states ka in la dejiyo siyaasadda oo hoos loo dejiyo oo ila degmadii la iska soo doot bulshada sayd doorasho anaga ku qabaneena haddii degmadii aan doorasho ka jidan waa culays walaas wey adiyad ha si ku ogaanaysa degmadan aqmadiga inaad adiga kasoo gali kartid haduu san council mutala gole mutala gole mutala degmadii oo dadka deegaankaas degan ay ku wada jiraan ugsan jidan sidee ku garanaysa adiga inaad degmadan kasoo gali kartid codka marka waxyaabaha muhiimka ah dhan waxa muddo in la baalmaday niyuhu ana waxaan sleeyahay waqti fursad aya hadda madaxweyne xasan sheekh iyo rasaal xamza ee heesaan haddii hadda ka khaldanto waliba de madaxweynaha xasan sheekh isagu ma aha nin hadda cusub waa qof yaqaan systemkan iyo waxaan iyo soo maray haddii ay hadda waqtigana waa yar yahay waa 4 sano mandatkaas heestan wax kasto ay qabanayaan oo la dagaalasho waa ahad wax kasta ahato waa inay ku geysan wadaan dalkan dowladnimadiisa iyo sitankiisa in hoos loo dejiyo magaalada xamar waa inay yeelataa councilkeeda meelka xamar waa in laga daayaa magacaabistan uu madaxweyne magacaabiyo maxay tahay waxaas waa hagaag midda maamul goboleedada damac ayaa qaarkood ku jira waxay sameeyaan sanad baan ku darsaday hadda Jubaland waad aragtay arrintaasi waa aragtay adiga waa khalad weyn fiidi ku darsasho waxa la dhahay waa undemocratic ninka fakarka keenaya waxaan ku darsanayaa waa inaan dimuqraadi ka shaqeynayn waa inaan marin laga ogolaan intaas haysatay waxaa lagu dhaadiyay adoo og intaas inaad haysatid wixii barnaamij aad keentay shalay aad tidhaan ku qabanaya haddaad qaban ceedeed aad iskale wax ku darsasho la dhaho haba yaraatee waa aan dimuqraadi weey ama federal level ha ahaato ama state level ha ahaato marka aniga hadda waan ka hadlay markii hadda Jubaland ay tidhaan ku darsanay dowladda dhexe ee lahayd waa aamusan tahay haye waana arrin khatar ah waxaad sidaa way la ogtahay maya xataa haddii moral authority fiiri dowladda dhexe waxay leedahay moral authority adiyad haddii aysan ka hadlin waxa states ka dhacaya moral authority-geeda lumay haddii aysan hadda tan Jubaland ka hadlin haddii hadda Galmudug tiraahdo ku darsaday ama Puntland ay tiraahdo waa ku darsaday dowladda dhexe waxay leedahay Jubaland waa ka aamusan waxaan ka hadlayaa tan oo Galmudug iyo tan Puntland ma dhihi kasta waa sidaas waa ay ku khaldantahay inay dadna tiraahdo rule of law-ga hal la ilaaliyo kuna ay indhaha ka qalsato muqti marka dowladda dhexe waxaa looga fadhiyaa in almahaas ay address gareyso si standard-na u address gareyso waa hagaag doorashadii u dambeysay la soo dhaafay
aadan la soo dardaray balow badan qaylo badan universal tv waxaan ka daynay shanta maamul goboleed iyo gobolka banaadirba culaysyo xoog leh oo ka dhacay oo bareer ah haddii arintaasu ay sii socoto oo doorashada soo socotaana dad banaato dalku wuxuu u muuqdaa dagaal sokeeya fikirkaas ma qabtaadu waan qabaa inigu muugtahay annaga khataran ku jirnaa waxaan khatar ugu jirnaa laba arrimood horta adduunka sideedaba xaalad adduunka waxaa ka jirta adag ama regionkeena waan dhihi horn of africa inigu inaan saan sii ahaano nolo kuma fiirsan doonee dad kalaa berita haweysan doona degaankan iyo meesha aan ku noolnahay haddii aan sasixi weyno oo annaga wixii shalay doorashadii lasoo maro kale lagu noqdo horta annaga waxaa nagu dhacaya fragmentation iyo kala tag marka lagu arka inaadan isu talin karinna qof kasta oo ku haweysanaya waxa annaga hareeraheena hadda ku wareegsanna waa dad naga tiro badan markii tiro la dhaho aad nooga tiro badan niyow dad kaa tiro badan maalin bay ku harqin karaan marka state ahaan iyo qoomidi ahaan jiritaankeena an waxaan aaminsanaa inay ku xiran tahay in aan saxno waxyaabaha aan ku kala tegeyno dhan haddii doorashadii xaaraanta ahayd ay runtii dadka say u maamuleen dowlad goboleedyada yacni dhaqankaas uu maalin kale soo noqdo waxaan qabaa in ay noqonayso qof kastaa inuu yidhaahdo waxaan dowlad dhexe iyo waxaan iyo aan ka tashto arrintaasna in la gaarsiiyo dalkan doorasho dadku kalsoonaan karaan oo dadku shacabka ay soo dooranayaan qof dambe waxyaabaha xataa keenaya qofka dadkii u qalmi qaarkood inaysan meesha imaan qofaan dad mathalin oo oday dhaqameedi iyo soo lasoo marsiiyey ama dowlad goboleedyadu ay gacan qurimis ku keeneen baa badanaa imaanay waxaana loo keenaya ugu weyneyd waxay ahayd codha ku siiye ha mathalo stateka ama berito dadkii accountability check and balance ka shaqeyn lahaa ahaadaan laguma keen that's why markii dowladda dhexe waxay rabtay isan ama dowladda isagaan aysan xisaabta ee ulumtay aad iyo aad haddaad ku keentid cunud ahaan ku siiyo cagdhiga dee qofkan awalba cod baa loo keenay looma keeninba inuu la xisaabtamo dowladdii wax ku qor waagaag markaan fiirino siyaasaddeenna arrimaha dibadda xilliyadii aada joogtay iyo kadibba maxaa kuu muuqanaya ama wadamada deriska ama wadamada kale iyo qolyaha iyaga laftooda dalkeena iminka jooga mujtamaca caalamka ka socda waa sida xaaladaasi horta sidaogatayhorta international relationka sidiisa waa brutal ma aha meel naxariis taallo waa meel qof kastaa interestkiisa uu isku dayeyo inuu whatever interest uu arko interestkaas ku shaqeynaya annaga dhibkan haysa waxa weeye dowladaha nagu heeraarsan iyo super powerska adduunka ka jiraa soomaaliya geopolitical waxay geographical waxay saaran tahay meel muhiim crossroad muhiim adduunka ka ah platformkii aan annaga dowladahaas iskaga qaban lahayn aan kula tacaamuli lahaynna ma fadhiyo platformkeeni waxaa loo baahanya marka in annaga dadkaas iyo waxaas interestkaas ama ha aado derisk ama aata regionka carbeed ee gacanka ee nagu heeraarsan ama aata arrimahan hadda ka socda adduunka aan isleeyahay cold warkii labaadan hadda lugaha la geli rabnaa wadda ruushkii chineseki iyo group noqonayaan amerikaankii annaga haddaynaan si caqli ku jiro oo midnimo ku jirto aan loo draft gareyn foreign policygeena khatar weynaa nagu soo wajahan annagoo teedhela tacalaynana sii kala daadin karaan marka adigu hal waxaa muhiima dadka mas-uuliyiinta ah interestka kala duwan ee dadkan ay leeyihiin ee ama ay ka leeyihiin soomaaliya horta waa in la minimise gareeyo effectska ay ku yeelan karto stabilitygeena iyo wadajirkeena taas in laga fakero wey annagana markaas interestkeena yaan la shaqeysanaa yaan dalkii dee wuxuu u baahan yahay dib in loo soo dhisee yaa gacan naga siin kara ayadana waa in laga fakaraa adigo labadaas interest la rabaa inta la balance garay in lagu shaqeeyo wahagaag marka laga yimaado dowladda dhexe iyo xiriirada ay samaynayso caalamka waxaa iyaduna muhiim ah diblomaasiyiinta soomaaliyeed ee dibadaha jooga safiirada aad bay muhiim u yihiin maxaa yeele dal sidan oo kale ah culays uu ku jiro waxaa la rabaa mar walba isbeddelka siyaasadihiisa in diblomaasiyiintu ay gudbin karto ay gadi karto
dadka Soomaaliyeedna markay sheekaysanayaan meelaha qaar ama dad la wareystay waxay leeyihiin dad u qalma aqoontii iyo diblomaasinimadii ma jiraan. 4.5 baa dadka lagu geeyey meelaha. Qofka waxaaba laga yaabaa safiirka inuuse la socon si ayagu qabaan waaye siyaasadda dalka uu joogo. Arrintaas ma isleedahay saluug ayaa ka jira in Soomaaliya aysan ka mateli karin aqoondarra awgeed? Horta dee waa jirtaa, horta dadku magacaabista waa iska weli waxaan ku jirnaa matalaad representation lagu keenaya dadka badankooda. Waa laga yaabaa dad badan inaysan qualified u ahayn positionka iyo meesha la geeyey iyo wax laga sugay. Laakiin tan ka daran oo hadda dadkan aan wax lagu elin karo guidance ma ka haystaan wasaaradda arrimaha dibadda. Foreign policy objective-ka dowladda Soomaaliyeed ma la qeexay. Wasaaradda arrimaha dibadda intay u wacday safiiradii iyo qunsuladii ma tiri anaga interest-ka aan ka leenahay dowladahan regions-ka waa kuwan, waxaana ka rabnaa 1-2-3 ya inaad fulisaan idinkana wixii markaas aa u baahantihiin aan ku qaabi karno aan ku qaabnay. Weli ana waxaan si leeyahay guidance fiican oo hadda wasaaradda arrimaha dibadda dhinaceeda ah weli ma jiro. Marka in la eedeeyo keliya safiirada iyo dadka ammaanka jooga waxay ila tahay inay khaldan tahay. Waa in foreign policy objective-ka iyo regional anaga interest-ka aan leenahay inay u cad yihiin. Waxa laga rabana 1-2-3 in la yiraahdo markaas lagu la xisaabtoon moogtahay maxaad ka qabatay wasaaradda arrimaha dibadda markaas inay la xisaabtato safaaradaha waa maxay interestkeenna, maxaad horumarisan ingiriiska u kaleeto. Ingiriiska waa dal Soomaali aad evolve ah muhiima waxaan dhahnaa waa pen holder wax la dhaho. Marka hadda la draft gareynayo magaciisi security council resolution oo Soomaaliya waxaa draft gareeya waa dowladda Ingiriiska inay dadku la socdaan iyo kala moogi pen holderka waxa weeye oo Soomaali draft resolution skeeda dana badanaan kaleenahay dad wanaagsana la keen halkan ma la gaayad gareeyey ma la yiri dowladda Ingiriiska waxaan karanaa 1-2-3 interestkaas ma ogi. Laakiin waxay la tahay inta loo in la wareysto kulli ma hadli karaan ana ogode waxaweye marna ma hadli karaan. Safiiradu waxay leeyihiin mugti maadaama ay mathalan dowladdi ma hadli karaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay dadkaasoo kaleeto in la siiyo guidance la yihaahdo 1-2-3 dowladda Ingiriiska muhiimadaasi noo leedahay waxaan ugu baahanahay intaas inaad ka soo maaratay. Markaas lagu la xisaabtoo ma ka keenan ma ka keenin markaas basekaas meritkaas lagu maalatay arrinta ku saabsan magacaabista golayaasha wasiirada ee dowladahii kala dambeeyey. Markaynu kasoo bilowna carte ilaa iminka 2020 waa 3 dowlad oo ku meel gaara iyo 3 dowlad oo federaal ah. Saluug badanaa ka jira marka wasiirada la magacaabayo rag iyo dumarba. Marka saad sheegta aysan jirin in laysla xisaabtamana waxay noqonaysaa in ay dadku ka cawdo bilaystaan markay liiska arkaan. Maxaa kalifaya liiskaas inuu noqdo liis aan la jeclaysan iyadoo la heli karo kaas aan la jeclaysan mid ilmo adeer la ah oo aqoon leh oo diin leh? Arintaa maxaa diidaya ay kula tahay? Horta waa tan kuu sheegay culture-ka siyaasadeed caqmudiga waa tan ku dhahay dad dhib soo maraadnahay trust deficit waxa ladhaha ayaa nagu jira. Yani trustiga dhexdeenaha waa yaryah mathalaada oo muxuu ahaa dadku badana waxay fiiriyaan matalaada qabiilka dhiig ahaanay u fiiriyaan. Yani reer ku jira mugti. Laakiin ma aha saas. Matalaadu waa fikr, waa ra'yi mugti. Hadda galmudug dadka jooga waxa laga yaabaa si inay u fakarayaan. Dadka xukuumadda uga jira galmudug ama Puntland ama maxay ahayd South West ma yihiin dad matalaya fakarka regionska. Marka siyaasadan ah winner takes all anaa adkaaday oo dee anaa dadkasa waxaa loo arkayaa inay tahay koox saluug badanaana ayaa jiray. Muhiim waxaa ah dalkan maadaama loo baahan yahay kalsooni in la soo cesho in mathalaada golaha wasiirada iyo horta 1 lagu saleeyo mathalaad fakar ayadoo tii reerka la ilaalinayo haddana inay jirto matalaad fakar. Mid labaad inay jirto matalaad competence yacni
وقلمت يعني نن رسولي وزيرك لوح قبلنا وزيرك وحلا غيره وع institutional framework هي constitution كجلا إنه قشقين كم collectively هي individually ترى لو أنه constituency سياسة إلا أديك هو حكسو جدا دكان وحلا سياسة دكان كاسنن كفولين كلا دولدنا وحوك كيني كلا دكان كي دكان كفكر قودين كجري كلا وحصل إنه بالانس سمعت مرها أديك حديقة تلاهدو حن كيني يقف institution كي كلية أقول ده كشقيين كلا بنت السياسة ده وحلا كوستين سكين لقى قط أديت وقتها وحلا أمرك قف إنه institution كينا أديت ويهين نك بحكرا individual إيه collective اللي قلوا وزير عن إسلام أمرك هسنا كوستين سكين أسرق وكيمد ما أنت وحلا غب هذا بنت السياسة ده كجدي كلا أم هو قوان كلا أديت مرك نيو وحلا بحنت بالانس قاسين الإلالي متى كلا dalka Soomaaliya waa sax waa soo kabanaya culaysyo badan ay jiray ee dhaqaale badan baa lagu bixiyaa anshuurana waa la qaadaa ee shakhsiyaad waxa jira mararka qaar dadku ay hadal hayaan magacyadooda ee oo ilayeen qandaraasiyada mar walba iyaga la siiya hada arintan qaadko kale oo ugu dambeeyay waa la socotay ee culayska jiray ee qaadkana sidiisaba ay dadka Soomaaliyeed intooda badan u arkaan inuu culaysku yahay ee bulshada xagga dhaqaalaha iyo xagga qoysaska iyo arimo badan haddana maalmihii ugu dambeeyay ee hebela qandaraaska la siiyay ee hebela la siiyay ee dad baa la siiyay arintaas adiga sidee u aragtaa nin waxa arkaa sideedaba dowlad Soomaaliyeed inay faraha la gasho ganacsi waa khald waa garti sideedaba waa garti hadii dowladdu waxa ceeb ahayn looma tagay dowladdu xaq uma laha in ay ganacsi qandaraas qof xifto wana sharci darro haddii tiraahdo institutions ganacsi aan hangareynaynaana waxyaabihii wakaaladii Soomaaliyeed ee ku dhacay sidaas waxa weey private business ka faraha ka qaad adigu waxa la leeyahay regulations sida soo isid shuruucda iyo taxes ka iyo ina fiirisid waxa kan ma yihiin wax yaani u qalma standard bureau wax la dhaho yaani waa inuu jira standard bureau de ganacsiga waxa la keenay dalku inuu jira standard la ilaalinayo oo aan anta dhacday in waxyaabahan hadda jaadku ruuxiisa gadaxsi ahaada laakiin adduunkan oo dhan wuxuu u classify gareysan yahay drug sidaas muqta mukhadarat sidaas ama inta haato ama meel kasta marka anaga marka horta ma ka fadhiisanay oo ma ka hadalnay in uu mukhadarat yahay mise waa khudaar caadi ah ogtay marka waxa loo baahan yahay dawladdu haday wax qabanayso inay meeshaas abaarto laakiin inay qandaraas qof siiso iyo qof kale siiyo waxaan maqlaynaa dad aan lacag loo saaray iyo waxaas oo dhanniyo waa arin halis ah ee ku ah dawladda dhaqan dawladnimo aan ahayn inay faraha kala baxdana waa muhiim waagaag ee mid ku saabsan xagga waxbarashada dibadda dalal aan saaxiibnaa jira sida Malaysia sida Turkiga sida Suudaan masarida waxbarasho ayaa la bixiyaa deeqa dabcan in loo qaybiyay ahayd gobol goboleedyada iyo gobolka Banaadir warar ayaa jira anagu ma hubno laakiin sheegaya in aan la gaarsiinin si gaar ah xataa Soomaaliya meel aan ahayn oo dibadaha dad la siiyo arintaa adiga sidee u aragtaa dowa khald laakiin maxaa keenay aw dadka la xisaabtan la baarlamaanka Soomaaliyeed waxaa jira guddi hoosaad qaabilsan in ee arrimaha social issues education-ka caafimaadka ee ay gudiya jira oo loogu talagalay wasaaradaha ay khuseeyaan inay fiiriyaan la xisaabtamaan wixii markaas khaalisan baarlamaanka caadiga usu gudiyaan haddii wasiirka ama wasaaraddii aan la xisaabtamayn qofku moogtahay in muxuu ahaa hadda Mareykanka dooda yacni marka labada xisbi aafeedsid dooda ugu weyn ee la isku hayaan waxa weeye shakhsiga waa wax kasta ka imaan karo xumaane dhibku waa shakhsiga iyo ma shakhsiga ma ahna waa institution-ka marka adigu waxa la rabaa adigu qofka haddaad tiraahdo ilaahu aad aqoontid laakiin waa inay jirtaa shakhsiga wax xakamaynaya qofna waa inaan loo gacan bannayn
inuu wax horeba sameeyo. Waa hagaag. Dowladdii hore xildhibaano badan ayaa wasiiro ahaa. Dowladdan iminkana sidoo kale weeyaan. Ma la oran karaa la xisaabtan ma iman karo haddii xildhibaanka uu jagadiisa wasiirka ilaashanayo. Arrintaasi waa aragtaa? Waa sax. Fiidi waa run. Fiidi waxaa loo yiri baarlamaan, xukuumad waa in laisla xisaabtamo iyo judishariga. Waa saddex branch oo dowladnimada. Haddii xukuumadda horta parliamentary systemka aan haysanaa ee parliamentary systemka hadda jira waa kala labo. Parliamentary system caadi ahaan ingiriiska iyo kaleeto xisbiyo waaye qof aan baarlamaan ku jirin wasiir ma uu noqdo. Waa sidaas. Waa ogtahay halkaas. Banaanka wasiirka ma noqon karti. Waa parliamentary system laakiin xisbiyo leh shacabkuna uu soo doorto. Waa sidaas. Annaga shacabna nama soo dooran, xisbiyadeena ma hayno. Marka baarlamaankan golaha wasiirada laga dhigayo 70 xildhibaan inay soo galaan, waxaa ku lumaya executive oo wuxuu dominate gareynaya baarlamaanka. Marka labaa talan oo ah inaan xisbiyadii si dhaqso ugu gudubno oo dadka markaas xisbiyada ay soo doortaan in negotiate gareeyaan habka golaha wasiirada iyo loo sameynayo iyo may ka dheh hadda intaan ka gaarayna meeshaas, yacni dee xukuumadda in laga ilaaliyo inaysan dominaad gareyn baarlamaanka si xukuumadda loo maaratay, yacni loola xisaabtamo. Aad iyo aad. Xisaabtanka accountability-ga dhan labay. Aad iyo aad. Moogtahay? Marka dee waxaa la rabaa dadka jooga madaxweynaha iyo mas-uuliyad gaar ah ka saara arrintaas. Waxaana weliba sababtoo ah isaga saddexda branch isaga u dhexeeya. Xukuumadda iyo wasaaraha waa branch. Baarlamaankuna waa branch. Marka inaan branch ku talax tegin waxaynaha la rabaa arrintaas in runtii ahaado ninka dadka u dhexeeyay. Madaxweynaheena dan u tahay dalka inuu la xisaabtan iyo accountability ay ka jirto. In xukuumadda lala xisaabtamo oo baarlamaanka la xisaabtamo dalka ku fiicnaanaya. Waxyaaba badan oo khaldan ayaa laga saxayaa. Legacy-ga madaxweynaha ayaa qayb ka noqonaysa. Haddii kale de waxaa imaanaysaa hadda xukuumaddii tagtay waxaan u malaynayaa 4 sano mise 3 sano isku xigta ayaa xisaabta la xiran. Sey ku dhici kartaa baarlamaanka inuu ogolaado in ayadu aan xisaab xiran la sameyn xisaabtii kale sanad kaleeta ah loo gudbo kulligeed ma dhicin. Waxaa keentay arrimaha hadda ka sheekeynaysa. Wagaag. Soomaaliya waxaan maqli jirnay markii dagaal dhaco geed hoostiisa lagu dhameeyaa odayaal dhaqameed arrima noocaas. Laakiin dadku waxay qabaan iminka oday dhaqameedyadu inay yihiin culayska koowaad ee Soomaaliya oo ay dhici karto mararka qaar in ayaga laftooda ay xaalad abuuraan si ay loogu baahdo fursada odayaal baa meeshaas ku baxay. Marka dhib kastoo dhaca odayaalaa ku baxay laakiin wixii ay ku baxeen wax natiijaa ma keento. Miyaan laga gudbi karin marxaladaas oo aan sharciga la aadi karin? Horta oday dhaqameed waxyaabaha awalba keenay vacuum jiray ahayd. Vacuum dowladeed ayaa jiray. Marka waagii hore marka waxay uga roonaayeen waxay ahayd siyaasadda shaqo kuma lahayn oday dhaqameedyadu. Odadu waxay ahaayeen dee siyaasadda ka caaga. Moral authority-ga ay lahaayeen intaagtu ahaa. Laakiin maadaama baarlamaan xulistiisii iyo wixii iyo sheekadii la gashay colaad badanaa dhalatay. Oo dee reer kastaa isinkiisii qayb ayaa xarash u haysa. Dee qof within xarash loo hayo haddaad tidhaahdid kaale soo xalay arrintan dee dad tumulsanaa awalba ka yeelimayaan xalka. Marka arrintaas waxaa loo baahanyahay dowladdu waa waxyaabaha annaga meel dhexaan istaqunahay. Traditional system-kiina waan ka tagnay. Modern state-kiina ma aynaan gaarin. waxyaabaha loo baahan yahay dalkan runtii in institution justice system-ka uu noqdo system dadku ku kalsoonaan karaan. Shaqsigu waa inuu dareemaa inuu meel kasta uu tago sharciyadda ay badbaadinayso. Haddaynan u gudbin saan ku jiritaankeeda wax badan aan nagu sahlaabay. Dowladdii kacaanka dabcan hanti wadaaga cilmiga ku dhisanayno qaalana masuura ayaa derbiyada lagu dhejinayo. Nimankii hanti wadaaga madaxda Soomaaliyeed laftooda ama madaxweynaha ama wasiirada waxaan arkaynaa tabeelayaal xafiisyada ku dhegan. Hata 2022 waxaad arkaysaa taliyaasha ciidamada ama wasiirada oo kale ama madaxweynaha oo kale masuuradoodiiba meelo badan lagu dhejinayaa. Ma kalsooni darra arrintaas miyaan laga maarmi karin? Maxay tahay waxaasi?
horta waxay ila tahay waxay ila tahay sida horta di taas militariga golo sare iyo golo dhexe waxaas jiray dadwana wadan wuxuu ahaa waa u taqalay aniga oo soo gaaray aniga waxay ahayd meel dad koox yar ama qof u ka taliyay hadda horta sida aan sawirka kaliya xafiisyada dawladda umbaa muhiim ah madaxweynaha way musuulka madaxweynaha ka musuuradan kale oo dhan waa iska wax oo iska iskaga darsi ah waana xafiisyada dowlaha qofkeeda oo gurigiisa ku dhegsan karaa kiida oo meesha dukaankiisa ku dhegsan karaa qof daji dhahay asaa u leh businesskiisa maaragtay laakiin xafiisyada dowladda waa muhiim in musuulka madaxweynaha waxaag dowladda iminka madaxweyneheeda waxaa la doortay 15-kii bishii May kadib ra-iisul wasaare la magacaabay golo wasiiro hadda 3 bilood iyo dheeraad ayay maraysaa waay arrimadaada madaxweynuhu saad sheegtay madaxweynuhu hore u noqday 5 sanana yacni waxa uu ahaa raggii aada uga soo horjeeda dowladdii jirtay waa nin wax walba u muuqdaan maxaa laga filan karaa iyadoo ay bilow tahay iminka madaxweyne xasan sheekh iyo ragga ku xeeran maxaa laga filan karaa mustaqbalka kolley waxaa lagu talinayaa khibrad iyo kolleyba deganaan anugu aan is leeyahay in waxaa laga sugayaa wax badan oo khaldamay inuu saxo wax badan oo laga gaabiyana inuu horey u dhaqaajiyo madaxweyne horey loo soo doortay oo lasoo celiyaa awl ma dhici jirin umarka ugu horreysay taas in madaxweyne dambe oo hore loo doortay lasoo celiya inaan lasoo celin waxa uu isaga sameeyo ayaa u noqon doonaa example ana waxaan qabaa fursad u haystaa hadda qoli 3 bilood 3 bilood wax hadda lagu jajgareeyo ma aha waqti wax u baahan yahay time in la siiyo asaga iyo xukuumadaba waa hadday bilaaw yihiin hadday cagadhigeen fursad in la siiyo in maarata lala shaqeeyo gacan in la siiyo berito markii adigu u gaaro waqti markaa lala xisaabtoon la yiraahdo haye aa waxii lagu tali laakiin hal waxaa muhiim ah waxaa muhiim ah directionka dalka aaday madaxweynaha wajahay hadda waqtigii waxa weeye dadka ogaan lahaayeen qabashada iyo qabadka waa gooni laakiin directionka yacni sida anaga maarata program ayaa hadda xukuumadda keentay oo adigu maaragtay qodobaysay programkaas haddii laga qabto wax weynaa qabsoomaya laakiin dadku waa inay wax kala saaraan sideedaba programska dowladeed iyo policiesku kuwana waa muhiim kuwana waa urgent ayagoo kulli ay muhiim yihiin baa kuwana urgent yihiin kuwana waa muhiim laakiin urgency hadda degdeg ah ma jirto marka waxaa la raaca iyaga inay kala saaraan dadka u kala saaraan waxyaabaha urgentka ah oo dalkan haddii aa hadda tiraahda doorasho waxaan qabanayaa 4 sano kadib qof iyo coda laakiin hawsheeda waxaan bilaabayaa 2024 dawaacadahay inaan 2026 laga gaarin ama 2027 laga gaarin waa cadahay waagaag ugu dambeystii anoon kaa dhex geli karin 2 jeer aad ra-iisul wasaare noqotay dhinacna senator baad noqotay dhinac ambaasador maasha allah waa igu filan tahay intaas inaan dalkayga dadkayga u adeegay miyuu leeyahay cumar cabdirashiid mase hami kale ayaa ku jira inuu dalka mar kale u shaqeeyo dee annaga mas-uuliyadaan la saaran sideeda aan sasaarnay ah dee in wixii joogana wax lala toosiyo dalkaana marna aan qof ama dad loo dayn sideeda waxa weeye falsafad hore waxay dhahaysaa haddii adigu aad kasii jeesatid dee mid dhib wataa dalka u haraaya marka markasta involve in la ahaado oniyo balancka siyaasadeed kuma ima midda kale siyaasadda ma aha keliya inaad kursi haysid in charge waad ahaan kartaa adigoo aanan marka kursi hayn marka muhiim waaye annaga keliya ma aha cagoondhiga idinka mediada sababtoo ah dalka kan hadda wuxuu u baahan yahay debates ummadda in waaqiciga annaga mogtahay guryo ma burburina maskaxdeena waa burburtay in
ميديين هذا دتك ولو سوشيال ميديا وبتين لكن سوشيال ميديا وواحد شخص غوره وقاعد يكره لكن تلفزيون هذا تلفزيون هذا يميدي هذا وواحد ريجوليتد اديت مرك على انت انا روتي انا وين كوفرني هنا ان ان كروح هنا دلكان دسيسه مسؤوليه وين هذا كسالن قيب كنقطان ديبيت حمر قبل الاوضان دلكان دالشن كو اداي يقف قصه على تيس واحده هذا وما تنتهي ان ميديها او عقد حاجي يونيفرسال او غوريان ay dalkan ay u adeegan debate si doodana ay qabtaan ayaan ku soo gabagabeynayna wareysigi kula yeeshay adigoo ah Umar Abdulrashid Cali Sharmaake ra'iisul wasaare hore laba jeer ambassador senator waxaan rajaynayaa in kulankan iyo wareysigan aanu noqon kii ugu dambeeyay bi indhaah kari inshaallaah kugu mahadcelinayaa markale anagu saaxiiba ahayn dhinacna madaxdeeda kamid ahayd inaan maanta kulanay jiilkii axya wadana waatay axya wadana yani kulan dambe daawadiyal meel kasto aad naga dhahayseen maxamed axmed haaji aqbadhige iyo dr Umar Abdulrashid Cali Sharmaake waxay idin leeyihiin aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin farsamada wa saaxiibkay Abdullah Umar Mudhir tan iyo kulan dambe wasalaamu calaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh